waa jumlado waxtar leh useful sentences ku soo dhawaada aqoontii school of english waxaan idin wadnaa maanta jumlado aad waxtar leh wax badan aad ka faa'iidi doontaan fadlan daawada marka haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro subscribe saar janaalka kambaleelkana furo sidoo kale waxaan ku haynaa koorso english aad ku baran karta si lacag la'aan haddii aad danaynaysid waxaad nagala soo xiriiri kartaa whatsapp nambarka 6 4 3 7 7 5 5 haddii aad joogto soomaali meel ahayna waxaad ka soo hormarsiinaysaa +2 5 2 okay waxaan leenaa useful sentences waa jumlada waxtar leh waxaan leenaa I can go to school tomorrow I can go to school tomorrow maxaa waaye beri iskuul waan aadi karaa beri iskuul waan aadi karaa okay waxaa ku xiga I think we can go out I think we can go out waxaan u malaynayaa waan bixi karnaa out macnaa banaanka ayaan bixi karnaa okay we can watch tv in the evening we can watch tv in the evening macnaha fiidkii waan daawo karnaa tv ama telefishin okay we can go to the cinema tomorrow we can go to the cinema tomorrow maxaa waaye beri saleemo waanaasan karnaa waan soo daawo karnaa waay I can use a computer maxaa waaye computer waa isticmaali karaa I can use a computer maxaa waaye computer waa isticmaali karaa waan adeegsan karaa I can get up early in the morning subaxdii aroorta hore waan ka kici karaa waan toosi karaa I won't go to work in the morning ma aadi doono to work shaqada in the morning subaxdii shaqa ma aadi doono sidaas ayuu leeyahay okay wuxuu leeyahay I don't want to help you maxaa waaye ma doonayo inaan ku caawiyo I will buy a new car gaari cusub ayaan soo gada doonaa gaari cusub ayaan soo gada doonaa soo iibsa doonaa I had my computer repaired computerkaygii waa lay sameeyey okay my father is washing the car aabahay waxa uu dhaqoyaa gaariga okay my mom is making cakes hooyaday waxay sameynaysaa doolsho my mom hooyaday is making waxay sameynaysaa ama sameynaysaa waaye cakes doolsho ayay waxay ku sameynaysaa in the kitchen kushinka in the kitchen maxaa waaye jikada ayay ku sameynaysaa I love you very very much I love you waan ku jeclaa very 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 much maxaa waaye si zaa'ida aad ayaan ku jeclaa I will graduate waxaan ka qalin joogi doonaa from university jaamacad next year sanadka soo socda ama sanadka xiga okay he started working at the factory wuxuu bilaabay working inuu ka shaqeeyo at the factory maxaa waaye warshad okay he was injured wuxuu ku dhaawacmay in a traffic accident maxaa waaye shil gaari oo traffic ayuu ku macnaha ku dhaawacmay accident waa shil injured waa ku dhaawacmay marka halkaas ay noo eegihiin fadlan haddii aad nala soo gaartay aakhirka ama dhammaadka cashirkan ha iloobin inaad laag saartid si meeshaan garay muuqaalkaan si asxaab badan u garmaasanid